nabadgelyo saaxiibeyal kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamida howlgalo culus oo ka socda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya iyo booliska Muqdisho oo soo bandhigay xogta howlgalka socda iyadoo wararka qaar ku dhalay sheegaya in la soo qabtay dadkii markaas madaxda u ahaa ama maskaxda u ahaa dhaca iyo dilalka ka socda magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday waxa ka socda magaalada Muqdisho xilligan xogtii ugu dambeysay wararkaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale daawadayaal waxaan idinla wadaagi doonaa dalalka reer galbeedka oo ogolaaday arrin aysan sanada ka diidanayn dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in markaasi taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Mahad Salaad uu kulamo qarsoodiya uu ka wada magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo weliba heshiisyo waaweyn oo la gaaray xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas aynu ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Xamse oo la sheegay in markaasi muhiim ay tahay inuu markaasi ka ilaaliyo golaha wasiirada uu soo magacaabayo iyo weliba talo la siiyay oo markaasi aada muhiim u ah ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo weliba hanti dhowraha qaranka oo amar dul dhigay hay-adaha dowladda federaalka kadib arrin laga warhelay intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan aynu ku horeynee afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan oo shir jiraayid qabtay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada ay booliiska ka wadaan caasimadda magaalada Muqdisho isagoo shaaciyay tirada tuugo iyo gaadiid lagu soo qabtay howlgalkan oo lagu magacdaray Samakaab. Afhayeenka ayaa sheegay in 4 burcad oo taleefana ka dhacay lagu qabtay degmada Kaaraan halka degmada Hiliwa lagu qabtay 4 kale ee 8 nin ayuu sheegay in afhayeenka inay ku hubaysnaayeen bastoolado sidoo kale maandooriye iyo 4 kale oo qof ka ganacsanaya ayuu sheegay in afhayeenka gacanta lagu dhigay halka degmada Yaqshid la isugu geeyay ilaa 10 mooto bajaaj oo dhac lagu geysan jiray. Afhayeenka ayaa fariin u diray waalidiinta iyo dadka kale ee iimaanaya eedaysanayaasha isagoo u soo jeediyay in marka hore ay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda wuxuuna cadeeyay inta howlgalkan socday inaysan sii daynin eedaynta la soo qabtay. Waxa uu sheegay in mootooyinkii lagu soo qabtay howlgalladan aysan sii dayn doonin mooto aad leedahay haddii ay jabiso sharciga tallaabo ayaa laga qaadi doonaa. 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya haddii la arko mooto socota sharciga jabisay ayuu yiri Gaashaanle Cabdifitaax Aadan. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in intii howlgalladan ay socdeen inay ogaadeen in dhalinyarada isticmaasha maandooriyaha ay ijaartaan guryo u gaar ah iyadoo kooxo kooxo isugu markaasi waalidiinta iyo milkiilayaasha guryaha uga digay fal dambe oo noocaasi ku saabsan. Dhinaca kalena dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ka caagtay isdhaafsiga golaha sirdoon ee dalalka gobolka iyo midka caalamiga. Dalalka reer galbeedka oo ciidamada kala duwan ka joogaan Soomaaliya iyo gobolka bariga Afrika ayaa dhowr tallaabo dib u degay inay xogaha halista la wadaagaan hay-adaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya. Sababta ugu weyn ay reer galbeedka u diideen inay xogaha sirdoon la wadaagaan hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya waa isku milanka la sheegay inuu dhexmaray hoggaankii sare ee hay-adda iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowlada carabeed oo gacan xoog leh ku dhex yeelatay sirdoonka Soomaaliya ayaa dib u riixday dalalka deriska sida xilli horeba la daabacay. Xogta ka shuko xaaladaha qaar waxay gaareen in madaxdii hay-adda Niisala la socda dhaqdhaqaaqooda gudaha xerada xalaneed ama in laga doodo in qaarkood lagu daro liiska madow sida ay waqtigaasi xaqiijiyeen ila sirdoon. Maamulka madaxweyne Farmaajo wuxuu dhowr jeer isku dayay inuu dalalka reer galbeedka ku qanciyay xog isweydaarsi laakiin waxaa la xaqiijiyay inay reer galbeedku arrintaasi ka cudur daarteen. Waqtiyo kala duwan oo Farmaajo loo soo jeediyay inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka hay-adda sirdoonka si dib loogu helo wada shaqayntii caalamiga ahayd iyo midii gobolka waa ku dhiiran waayeen Farmaajo maadaama xilligaasi uu hay-adda madax ka ahaa Fahad Yaasin kaasoo dhinaca kale uu Farmaajo aaminsanaa inuu u sahli karo inuu mar labaad madaxweyne noqdo. Dhowrkii bilood ee u dambeeyay xukunka madaxweyne Farmaajo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya waxay u muuqatay mid si weyn hoos ugu dhacday kadib markii Farmaajo iyo Roble isku qabsadeen cidda hoggaaminaysa hay-addaasi. Wixii ka dambeeyay 15-kii May ee sanadkan jawi cusub ayaa u bilowday dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya maalmo kadib tallaabadii ugu horreysay uu madaxweyne Xasan Sheekh u qaaday dhanka isbeddelka wuxuu hoggaan cusub ugu magacaabay hay-adda Niisa taasoo marxalad caadi oo la fahmi kara kusoo celisay hay-addani oo muddo hoggaan la'aan ay ahayd. Nidaamka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
wuxuu u muuqdaa mid ahmiyad siinaya wada shaqaynta gudaha iyo midda caalamiga ee dhanka amniga sida dalalka weliba hay-adaha sidoonka waxay leedahay aragti gudaha iyo mid dibadda ahi ma jira sirdoon shaqayn kara iskaashi la'aan in la waayo wada shaqaynta gobolka iyo middii caalamiga ahay doorkii sane ee tagtay dhaawac weyn ayay ku keentay hay-adda ayuu yidhi sargaal ka mid ahay sirdoonka soomaaliya ma sahlana in dunida lagu kugu tiraahdo xog laguma aamini karo ama in lagugu tuhmo inaad caqabad la leedahay ciddii lala beegsanayay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka mahad maxamed salaad ayaa la sheegay inuu safar ku tegay dalka kenya kadib markii labada madaxweyne ee soomaaliya iyo kenya ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabay iskaashigii xagga amniga ee labada dal dalalka gobolka waxay ka didsanaayeen dowlado carbeed oo fursad u heshay inay kor ka maamusho sirdoonka soomaaliya ayay xilli hore sheegeen saraakiisha sababaysay waxaa dalalka gobolka uga beyreen wada shaqayntii laamaha amniga ee soomaaliya dadka kafaalooda arrimaha amniga waxay sheegeen inay muhiim u tahay soomaaliya dib u hagaajinta iskaashiga amni iyo xog isdhaafsiga dalalka gobolka iyo kuwa reer galbeedka geesa kalena hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo in hay-adaha dowladdu ay galaan heshiisyo waaweyn inta laga ansixinayo xukuumadda rasmi ahi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska hanti dhowrka ayaa lagu caddeeyay in hay-adaha dowladda qaar laga hor istaagay tallaabooyin ay ku saxiixi rabeen qandaraasyo ku kacaya malaayiin dollar saxiixa qandaraasyadaasi uu hor istaagay waxaa qoraalka hanti dhowrka lagu sheegay in khatar ay ku ahaayeen dalka islamarkaana iyadoo taasi laga duulaya gebi ahaanba la mamnuucay in la saxiixo heshiisyo cusub xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka waxa uu ka warhelay in qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ay bilaabeen qorshayaal meelmarinaya dhaqangelinta heshiisyo waaweyn oo ku kacaya malaayiin dollar kuwaas oo dalka ku yeelanaya saameyn dhaqaale xoog leh ayaa lagu yiri qoraalkani hanti dhowraha iyo hay-adaha dowladda ka joojiya inay heshiis galaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo xukuumadda cusub sidaan oo kale ayuu dhowr mar heshiisyo u buriyay hanti dhowrka intii ay jirtay xukuumaddii xilgaarsiinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa hadda ku howlan dhuxlashada xukuumaddiisa waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo golaha wasiirada ugu dambeyntiina sheekh maxamed idriis oo ka mid ah culimada soomaaliyeed ee waaweyn ayaa si adag uga hadlay xaaladda ka jirta dalkeena iyo dhaqanka inta badan siyaasiyiinta soomaaliyeed oo aada u liita sheekha ayaa ka hadlay dhinacyo badan oo dhibaatada soomaaliya ay ka jirto sida abaaraha amni darada horumar la-aanta fatahaadaha siyaasad xumada iyo masuqa ka jira soomaaliya waxaa ugu baaqay madaxweyne xasan sheekh iyo ra-iisul wasaare xamse bare inay sidan wax ka bedelaan oo talada dalka ay ka ilaaliyaan kuwii hore ugu fashilmay samata bixinta soomaaliya waxa uu soo jeediyay dowladda inay xoogga saarto hal isbitaal oo laga maarmo caafimaadka ay dadka soomaaliyeed u raadiyaan dunida kale waxa uu intaasi ku daray hoggaanka maanta mas-uulka soomaaliya ah waxaa ka xishoodan lahaa inaan dunida hor tago oo dad kale la hadlo iyadoo dadkayga sidaan u egyahay waa ceebowne oo adduunka waan ku ceebowne ayuu yidhi waxa uu madaxda soomaalida ku dhaliilay in marka ay xil qabtaan ay dalka isaga guuraan oo ilmaha degsadaan waddamada caalamka isagoo taasi ku tilmaamay fal aada u falxun oo waaqica soomaaliyaan ka tarjumaynin sidoo kale sheekh xasan maxamed idriis ayaa ka hadlay waxa uu ka yaqaanay sheekh aadan siiro oo dhowaan geeriyooday islamarkaana meydkiisa lagu aasay magaalada hargeysa wuxuuna la sheekeeyey qiimihii iyo waayihii faafintiisa diinta islaamka ee marxuumka guud ahaan daawadayaal warkii aad kala socoteen channelka waa naga intaa.